xulka qaranka ee 17 sano jirada Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ku soo guuleystay tartanka CAF qaybta bariga iyo bartamaha Afrika oo ay finaalka la ciyaareen xulka qaranka ee South Sudan sidaasina guushay u soo hoyeen xulkeena qaranka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ciyaarta galabta soo bandhigtay ciyaar aad u qurux badan isla markaana soo jiidatay dhammaan inta daawanaysay ciyaartaasi. Dhalinyaro fara badan ayaa isugu soo baxay wadooyinka caasimadda Muqdisho kuwaasi oo xamaasada ay ka muuqato waxayna xulka qaranka ugu mahadceliyeen dadaalka iyo guusha ay Soomaaliya ay u soo hoyeen. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo dareenkooda cabiraya sidoo kalena soo jeediyey suugaan ka hadlaysa guushan qiimaha badan ee galabta soo hoyeen xulka qaranka ee 17 sano jirada Soomaaliya. Lama soo koobi karo dareenkayga runtii. Waxaan leeyahay xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirada hambal iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan hambal ayaan leeyahay. Guusha weyn ee aad maanta soo hoyseen waxaad ka farxiseen balaayinka Soomaalida ah ee gudaha joogta. Hambalyo gaar waxaan u dareemay macalinka xulka qaranka iyo dhalinyarada sida quruxda badan bandhigga wanaagsan u sameeyey. Madaxweynaha iyo dowladdana waxaan aan u sheegayaa ama aan ku boorinayaa inay dhiirigelin u sameeyaan dhalinyarta yaryarka 17 jirada ah. Qolada waaweyn, xulka waaweyn waxaan oran lahaa tusaale wanaagsan ha idiin noqdaan oo sidooda oo kale sameeya baan leeyahay. Runtii waxaan u arkaa in nasiibkoona saaciday dadaalo dheeraad iyo dhiirigelin uu macalinka siiyey ciyaartooyda xulka qaranka. Runtii halkan maanta waxaan ku imaadnay Allah subxaanahu watacaala marka hore ugu mahadcelinaynaa in noo suurto geliyay in koobkii maanta xulka qaranka Soomaaliya oo nagu dambeysa 2017 in maanta aan qaadno. Runtii waxaan u arkaa wallaahi guul weyn aan u arkaa. Horta waxay naga mudan yihiin bogaadin iyo inaan maamuus gaar loo sameeyo xagga dowladda aan leed iyo xagga shacabka intaba. Sidoo kale waa in dhiirigelin fara badan ay helaan, ay dadaalkoodiina ay sii wadaan. Taasna waxay ka imaan kartaa in xulkii gacanta lagu dhigo. Ilmahan hadda kubadda aad daawatay aad isku haystaan, waa ilmo aad isku faansan. Sodaad waxaa qurux badan marka in akademiyada lagu xareeyo oo si fiican loo sii tababaro maadaama ay yihiin dhalinyaro runtii aad iyo aad niyadooda u sareysa. Ka muuqata skills fara badan, tusaale ahaan wiilkii goolka dhalinaya camal oo basti, ana waxaan u doortay basti koob. Ninka koobka ugu fiicnaa Cabdixafiid oo ah ninka garabka maanta runtii aad ugu shaqeeyey oo Soomaalida guush isu haya iyo guud ahaanba 11 ciyaaryahan iyo 1 binjiga ahaba runtii waa ciyaaryahan aad iyo aad oo talent u leh. Waxaan dhihi lahaa dowladda iyo xiriirka ciyaaryahanadan fiir gaar ah lagu hayo oo tayadoodii saraha loo qaado. Aad iyo aad adoo baasanta shabeelo nool. Aad iyo aad waa maasinta abaayo, waxaa ku faraxsanaa maanta inaa inta aad soo muuqdo. Aad iyo aad waa maasinta marka wiilashan Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa hambal iyo koob iyo koojeer. Waxaan meesha ugu talgalay gabar yariis oo Soomaali ah. Waxaan dhihi lahaa hore u socda Soomaaliya qof waayeel wax muu tari karo, dhalinyarta waxu tari karto marka waxaa leeyahay keep going Soomaaliya. Gabayga haddaa ku bilaabo, gabayga waxaa tiri anigoo Jawiri Maxamed Axmed ah. Waxaan ku balayaabanayaa sidatan, way inaga midoono muujinay waxaan nahay mawlo wallaha yow mid igteena taagnaa, si kastaanu kalmaqan nahay kalmaar muweyno madashaan ka qiraya mid baan nahay walaalo ah, magac baan wadaagnaa mida baan wadaagnaa diinta mugaweyniyo muslinkaan wadaagnaa. Mar hadday qabyaaladii murugtii dhammaatay wuxuu maanka sugayaa manday qasheenii dib u soo mashaaxdo, muslinkiiyo gaaladu markhaatigood ahaadaan. Soomaali weyn waa mid quraa jabuubdi waa maam mudan, bari baa mowshad wacan, galbeed baa luhurayno koonfurtaa milicsi leh. Waxa magaalo waaweyn, waxa maamula ayaa la muhuraanka weeyo mataanaha wada dhashay. Dadka mooday Soomaali kalmaan inay tahay manihiinu waa been, hadda maskaxdiina geliya mid quraa naho magacoodiyaa Soomaali. Soomaaliya waartaa dhihilaa markaa baa. Maanta waxay Soomaaliya uga dhigan tahay maalin guul. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaana aad u faraxsan, waxayna u dabaal degayaan guusha ay soo hoyeen wiilasheena dhalinyarada ee 17 jirada ah, kuwaasi oo casr la milaabaana u dhigay South Sudan oo ay maanta dhex martay ciyaar aad u wanaagsan. Ciyaartaasi oo ka dhacaysay dalka Ethiopia oo ay sanadkan iyadu marti gelinaysay. Ayaan Noor Xirsi, Shabeelle TV, Muqdisho.